بسم الله الرحمن الرحيم وأنا وناكسن داوة ميل والبو أجوكتيد كسو دوو يا إيا فلانقين كسابسن قدهان عالمكا وصدح يتمنك جنايو سندك اللبكون لباعتن يسدح وحنكو إيق دوننا معلوماتي معمر القذافي ليبيا أو سردون كي ليبيا دولة أيان قادن أيج kale oo aan eegi doonaa macluumaadka dhibaatooyinka falastiiniyiinta loo geysanaya oo aada usii kordhaya iyo saddex muwaadin oo falastiini ah oo lagu dilay gudaha magaalada jeniin meel ku dhow miyay suuragal tahay dowlada belaruus in dagaalka ay kusoo biirto sidee warbaahinta reer galbeedka arintan uhadal haysaa turkiga oo shaaciya in kabadan shan milyan oo qamadi ah in la gaarsiiyey qaaradda afrika soomaaliya iyo awoodeeda milatariga soo dhawaada mar kale kadhib aragtdaaad qodobka kusoo jiitay hahilmaamin inaad laig saarta muuqaalkan aad baad u mahaasan tahay xiriirkii u dhexeeyey hay-adda sirdoon ee m i v iyo sirdoonkii mucamur al kadaafi intii ay jirtay dowladii tony palayr waxaa la sheegay inuu aada u kaga sii xiiso badan yahay inta loo maleeyo sida kucad dokumeentiyo banaanka yimid ayaa waxay muujinayaan xiriir aada u wanaagsan inay u dhaxeeyeen labada dowladood gaar ahaan hay-adahooda sirdoonka waxaa jiray sheeka dhex martay mucamur al kadaafi iyo hogaamihii xiligaasi ee dowladda britain toni balayr iyo hogaamiyaha libiya sanadkii laba kun iyo afarti ayaa sawiro laga qaaday iyago oo kulmay xili ay ku sugnaayeen magaalada tripol ee caasimada dalka libiya waqhtigaas waxay iska kaashanayeen wada shaqeyn dhex martay hay-adaha sirdoonka ee labada dal ha-adhasirdoonka ee dowlada britain ayaana howlo isdabajoog ah oo aanan horay loo aqoon oo wadajir ah waxay la galeen dowladii u hogaaminaya cornel mocamur alkadaafi daraasaad lagu sameeyey waraaqaha sirdoon iyo dokumentiyada xasaasigaa waxay muujinayaan xiriirkii ka dhaxeeyay hay-ada sirdoonee m i iyo mi gi iyo hay-adii sirdoone mocamur alkadaafi kaasoo la sheegay inuu aada u ballaarnaa sidii markii hore loo malaynayna uu ka balaarnaa sidoo kalena ay kulug lahaayeen tiro howlgallo wada jir ah oo ay labada dhinac sameeyeen oo lagu soo qabtay xubno mucaaradku ahaa dowladii mucamur alkadaafi oo magangelyadoon ahaa kuna sugnaa gudaha dalka ingiriiska halka tiro kale oo libiaana oo si sharci daro ah loogu xirayna lagu eedeeyey jirdil mar qura ayaa saraakiishii sirdoonka ee dowlada liibiya lagu casuumay in ay ka howlgalaan dhulka ingiriiska halkaasoo mar ay ka barbarshaqeeyeen hay-ada m i v waxaa la sheegay inay cabsigeliyaan tiro kamid a mucaaradkii mucamar al qadaafi ee magangalyada ka helay dowlada ingiriiska markii hore waxaa la ogaa in m i ka caawisay qadaafi afduufka laba hogaamiye oo mucaarad ah oo udhashay dalka liibiya kuwaas oo loo tarxiilay magaalada triboli iyaga iyo qoyskooda laba kun iyoafarti mid kamida dokumentiyada cadeynaya wadashaqeyntiidhexmaray labada sirdoon ayaana muujinaya inay iska kaashadeen xubno badan oo labadi dhinaca kala tuhmayn twaasdhee kumentiyda waxay muujinayeen in afar nin lagu soo rogay amar ah inaysan ka socdaali karaynin gudaha iirkamtawaakalay cadeynayaan in macluumaadka afartaasi ragga ah ay heleen sirdoonka m i v kadibna loo gacangeliytalismamuradaa warqadaha kale ee kaydka taliska hay-ada sirdon ee libia laga helay waxaa kamid ahaa kuwa sir ahaa oo loo diray hayada sirdonemimn waawax kami irdoonkadowlaa britanlaaknqaabilsanarmaadiba caeemaa kalelahelay waakamiwarbxinada m i oo la xiriirta in liibiyan tira badan ay kunoolyihiin gudaha dalka ingiriiska qaarkoodna mucaarad ay ku ahayeen hogaankii mucaamar aladaafi hayada mi na waa mid qaabilsan sirdoonka arimahagudahadowlada ingiriiska caddeymaha waxaa kaloo ay muujinayaan in hay-adii sirdoon ee dowlada ingiriiska ay labadii hogaamiye ee mucaaradka ahaa oo lagu kala magacaabo saami al saadi iyo cabdulxakiim belhaaj ay weydiiyeen kun iyo lix boqoloo su-aalood taa oo u sahashay inay helaan cadeymo badan oo ka qarsoonaa caddeymahan oo idil waxaa daha ka qaaday hay-ada u dooda xuquuqda aadanaha human rights watch oo fadhigeedu yaha magaalada new york sebtember laba kun ko iyo tobankii cadeymaha waxay ahaayeen in hay-adan ay ka hesheen dhisma xafiid dowladeed oo laga tegay oo ku yaala magaalada tribuli xili dalkaasi ay gelgeleen dagaala sukeeye tani markaasina boqolaal document oo kale ayaa laga helay galalka dowlada tribuly koox qareenno ah oo fadhigeedu yahay magaalada london ayaana isugeeyay dhammaan cadeymahaasi waxaanay ku doodeen in magdhow loo helo laba iyo toban nin oo hogaamiyihii mucamur al kadaafi uu geystay afduub jirdil iyo shirqool maadaama wixii oo dhan dhinac kaleu rogeensanadihii lasoo dhaafay soomaaliya waxay ahayd dalka militari ahaan ugu awooda yar qaarada afrika kosofo iyo icelan oo keliya ayaa ka hooseeyay dhinaca dunida inkastoo labadii dal ee ka awooda yaraa soomaaliya ee cosovo iyo iceland ay ka saramareen sanadkan waxaa jira dhowr dowladood oo kale oo hadda so hoos usoo dhacay soomaaliyana ay ka sareyso sida ka muuqata liiska kala sareynta sadexda dal oo ay hogaamineysa soomaaliya ayaa kala ah moldova oo qaarada yurub ah beniin oo galbeedka qaarada africa ah iyo buutan oo ku yaala koonfurta qaarada aasiya soomaaliya ayaa booska boqol afartan iyo labaad waxay kaga jirtaa liiska kala sareynta awooda militari e ciidan ahaan celcilis ahaanna sanadkan waxay sameysay hoos u dhac marka loo eego dalalkii ka hooseeyey oo ka saramaray sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeeska globofio pawe tirada shacabka qiyaas ahaan laba iyo toban milyan ayaa laga dhigay tirada dadka ciidanka ku biiri karaya laba milyan ayaa lagu sheegaa taasoo udhiganta afar iyo labaatan boqolkiiba shacabka guud ee soomaalida hal milyan oo qof ayaa awood buuxda uleh inay kamid noqdaan ciidanka sanad kastana tirada dadka da-dooda soo gaarayso heerka ciidankaa ku biiraan waa bqol yo labaatan iyo d kun oo ruux tirada ciidanka milatariga ee hada shaqeeya ayaa lagu sheega odba oa uri sida lagu xusay warbixinta wargeskagaloa fyabaw mana jar ciidankayd u ah wasiirka arimaha dibada ee dowlada turkiga ayaa maalintii shalay waxa uusheegay in kulan uu la yeelanayo dhiggiisa dalka syria faysal al mikhdad waxaana uu sheegay kulankaasi inuu dhici doono horaanta bisha februari ee sanadkan laakiin waxauu beeniyo macluumaadka ku saabsan inay kulmi doonaan toddobaadka soo socda isaga iyo wasiirka arimaha dibadda mawlida-ud ogle waxaa kale uu sheegay inuusan jirin wakti rasmi ah oo kulanka uu dhacayo oo uu cadeyn karayo laakiin wuxuu sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan ugana suurtagalsan in kulankaasi uu dhici doono kulanka wuxu daba joogaa midkii wasiirada gaashaandhig ay ku yeesheen magaalada mosco ee caasimada dalka ruushka kulankaasoo ay ka qayb galeen wasiirada gaashaandhiga turkiga syria iyo sidoo kale ruushka wararka qaar oo wakaalada wararkaee reuters ay baahisay kana soo xigta mas-uuliyin katirsan dowlada turkiga ayaa lagu sheegay kulanka suuragal inuu ahaa inuu dhaco bartamaha eama toddobaadka soo socda bishan january laakiin waxaa la sheegay in dib loo dhigay todobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha turkiga rajab tayib erdogan ayaa ku dhawaaqay inuu la kulmi doono madaxweynaha syriya bashaar al asad kulankaasna uu qeyb uu ka yahay qorshaha hanaanka nabadeed ee cusub ee la doonayo in dalkaasi syria laga dhaqangeliyo erdogan ayaa hadalkaani sheegay kadib markii khudbaduu ka jeediyay magaalada ankara ee caasimada dalkani turkiga waxaana uu sheegay in horey loosii wadi doono kulanka saddex geesoodka ah oo ay yeelanayaan wasiirada arimaha dibadda ee dowladaha turkiga raashka iyo syriya markii ugu horreysa ayay kulmi doonaan macluumaad dheeri ah lagama bixin laakiin kulankaas wuxuu gogal xaar u yahay kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha sadexda dowladood decemberkii lasoo dhafa ayay moscona ku kulmeen wasiirada gaashaandhigga waxaa kaloo kulmay hey-adaha sirdoonka ee taliyaasha ugu sareeya wasiirada arimaha dibada ayaa kulmi doona kadibna waxaa xigi doona kulanka madaxweyneyaasha sadexda dowladood dhinaca iyo falastiiniyiinta aan eegno wararka <laughs> ka imaanaya dhulka falastiiniyiinta ayaa sheegaya in saddex muwaadin ay toogteen ciidamada israael maalintii shalay oo khamiis ahayd kadib markii iskudhacyo xoogan ay ka dhaceen daanta galbeed oo ciidamada yuhuudda xoog ay ku haystaan xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio goteres ayaana sheegay inay si weyna kaga walaacsan yihiin isballaarinta ay sameynayaan deegaan ahaan marka loo ego ciidanka yahuudda iyo dhibaatooyinka loo geysanayo ee dadka falastiiniyiinta ah

deegaanka lagu magacaabo kalandia waa xero oo dad badan ay ku sugan yihiin oo katirsan dhulka magaalada khudus ciidamada yahudda ayaana xoog ku haysta halkaas ayeyna marar badan ku dhibaateeyeen dadka rayidka ah ee falstit caeegmrka dowlada yukrain ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday inay diyaar utahay dowlada belarus inay kusoo biirta dagaalka waxaa kalo wararka soo baxaya inay sheegayaan in magaalooyin dhaca dhanka xuduuda labada dowladood ay wadaagaan lasoo dhigay ciidan aada u tira badan kuwaas soxota oo ay qeyb kayihiin ciidanka dowlada ruushka arintan waxay timid oo ukrain walaacan ay muujisay markii laga qabsaday magaalada zolidar oo ku dhow magaalada bahmod shan io toban kilomitrna u jirta afhayeenad uhadashe howlgalka ciidamada dowlada ukrain e kawadaan gudaha dalkaasi natalia hominyug ayaa su-aal laga weydiiyey arintan waxaanaay sheegtay belaruus ciidankeeda inay diyaaray u yihiin dagaalka inay kusoo biiraan sidoo kalena lasoo dhoobay xuduudda labada dowladood ay wadaagaan kadib markii telefishinka al-jaziire ay la hadashay gabadhan ayaa waxay sheegtay in nidaam difaaceed iyo hub noocyadiisa kala duwan iyo gantaalaba la keenay xuduudda belaruus iyo ukraine oo ka dhigan belaruus inay diyaaray utahay in dagaalka ay kusoo biirto waana warka aadka looga hadal hayo barta twitter-ka sidoo kalena aada loo falanqeynayo afhayeenu hadle ciidamada dowlada ukrain ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada dowlada ruushka ay isticmaalayaan noocyada kala duwan ee gantaalada sidoo kalena gantaalada blastig iyo kuwa kalena la dhigay gudaha belaruus si aag dagaal halkaasi looga soo furo ma jir wax warow kasoo baxay dhanka belaruus iyo ruushka oo ku aadan inay doonayaan inay weerar ay ka qaadaan deegaanada dhacaa xuduudda belaruus iyo ukrain turkiga maalintii shalay wuxuu ku dhawaaqay in ka badan shan milyan oo tan oo qamadi ah in la gaarsiiyay waddamada khaaradda afrika ee saxaraha ka hooseeya tanii markii uu bilaawdo heshiiskii qamadiga lagu soo dhoofinaya dalka ukrain heshiiskaas oo ay kala saxiixdeen turkiga ruushka ukrain iyo qaramada midoobey wasiirka arimaha dibadda ee dowlada turkiga maoli da-uud ooglo ayaa hadalkani jeediyey kadib markii dalka ruanda uu booqasho u ku tegay sidoo kalena isaga iyo wasiirka arimaha dibadda ruanda ay si wada jira warbaahinta ugula hadleen magaalada kigaali ee caasimada dalka ruanda waxa uu sheegay in turkiga uu ka shaqeyn doono sidii qamadi loo gaarsiin lahaa wadamo dhowra oo ku yaala qaarada africa kuwaasoo u baahan bishii juulaay ee lasoo <muchas> dhaafay magaalada istanbul ee dalkaani turkiga ayaa heshiiska lagu kala gaaray ruushka turkiga yukrain iyo qaramada midoobay ayaana heshiiskaasi kala saxiixday waxaana uu dhigaya in si nabadgelyo ah qamadigaasi looga soo dhoofiyo gudaha dalka ukrain waxay kula ta adiga qeybtoos aragtidaada kureeb waa mahadsan tahay falanqeynta lamid intan kukulmidoono nabadgelyointaan ku kulmi doono nabadgelyo